dib u dayactir iyo naqshadeyn aad u qurux badan ayaa lagu sameeyay xarunta shirkadda Hormuud Telecom qaybta suuqa weyn ee bakaaraha macaamiisha shirkadda ayaa lagu adeegi doonaa goob horumarsan oo la jaanqaadaysa hababka caalamiga ah ee u adeegida macaamiisha maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa waqti geliyay sidii macaamiisha shirkadda ay u dareemi lahaayeen qanaaco weyn inta lagu adeegayo xarunta weyn ee shirkadu ku leedahay suuqa weyn ee bakaaraha qaybta nasiinada iyo qaybaha laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa ah kuwa aad u qalabaysan maamulaha xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa weyn ee bakaaraha Sheikh Cabdiraxmaan Cali Barre oo faahfaahin ka bixinaya naqshadan cusub ee loo dhigay xarunta Hormuud ee laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa sheegay in laga soo guuray naqshadii hore waxaana uu tilmaamay in farsamadan ay tahay mid casri ah isla markaana macaamiishu ay ku qanci doonaan iyaga oo helaya goob adeeg oo aad u qurux badan waxaan halkan ka soo jeedinaynaa insha Allah taala dayactir aan ku sameynay xarunta taas oo aan Allah subhanahu wa taala uga mahadinayna awalan marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa maamulka nala gartay inaan dayactirno oo aan maarta insha Allah taala image ka xarunta wax ka bedelno maadaama muddo uu soo socday image ki hore inaan bedelno oo maartay waxyaabaha casriga ah aan ku muujino insha Allah taala sida kuraasta miisaska kombiyuutarada casriga ah iyo xayeysiintii ugu dambeysay oo ay noo sameeyeen waaxdeena communicationka iyo marketing mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa waxyihii guud ee nagala qayb qaatay guud ahaan waaxyaha gaar ahaan qaybaha financiga supply chainka iyo marketingka iyo communicationka intaas kadib ujeedada aan u bedelnay oo imageka aan maanta u dooranay waxay ahayd customerku inay arkaan dhaqdhaqaaqa shirkadda kuna qancaan imageka shirkadda waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa guri furan lama galo laakiin qalbi furan la galaa inaan qalbi furan ku soo dhaweyno oo place fiican ku soo dhaweyno oo aan makaan fiican ku soo dhaweyno oo meel customerka u qalanta aan ku soo dhaweyno ayay ahayd ujeedadeena insha Allah taala waxaan rajaynaynaa insha Allah taala inaan naga maqsuudi doonaan customerkeenu aadna noogu qanci doonaan insha Allah taala annagu adeegii kale aan hore ugu qancinayna haddana halkii ka sii wadayn doona insha Allah inaan image-ka ku qancino ayaan haddana go'aansanay waana noo suuragalna fadlallaahi alxamdu wal minna shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada isgaarsiineed iyo adeega lacag isu dirida ee EFC Plus ayaa xoogga saareysa sidii shirkaddu ay ku qancin lahayd macaamiisheeda si ay u helaan adeegyo horumarsan iyo goobo adeeg oo indhaqabad leh. Magacaygu waa Musa Cabdicali oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud. Saaka anigu meelaha marmaraya waxaa isiri bal shirkadda wax yar ka sii habayso hore u sii mar. Marka waxaa waji cusub iyo waxaan ku arkay dhismo cusub anigoona ka filanaynin qaabkii hore. Marka waa la cajabo marka saaka markaa soo galay xarunta bakaaro. Xarumaha kale saaka inaan ka sii qurux badnaan doonaan waa rajaynaynaa. insha Allah ku soo dhawow Hormuud gacmo furan adigoo macaamiisha Hormuud ka mid noqon doona insha Allah waxaan ku leenahay soo dhawow naqshada cusubna sidii hore waa laga bedelo marka aad soo gasho Hormuud waxa ku dareemaysaa nagaansho aan sidii hore ahayn dareen in ka badan filashada ku soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa Muna Maxamed Xuseen kana mid ah macaamiisha Hormuud waxa ku faraxsanahay Hormuud inay xarunteeda ay ku sameysay isbeddel cusub taasoo oo aan uga mahadcelinayna mar walba garabtaagi u taagantahay macaamiisheeda Hormuud midda kaleeto Hormuud waxa uga mahadcelinayna mar walba adeegyada cusub ee noo soo kordhisa ka macaamiil ahaan iyo sida wanaagsan macaamiisheeda ula dhaqanta mar walba adeegyada cusub ee soo kordhiso adeegyada anaga faa'iido inoo ah mar walba haddana aad iyo aadna uga faa'iideysan karaan bulshadeeda ayadana u haboon aad uga mahadcelinayna midaasna Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.